wararka ka imanaya deegaanka milxo ee buuraleyda calmadow ee gobolka Niisanaag ayaa sheegaya in halkaasi uga qaraxay dagaal kaasoo u dhacaya al-shabaab iyo dadka deegaanka degan. Inta la og yahay hal qof ayaa ku geeriyootay halka dhaawac uu jiro. Geesta kale weli wax wara kama uusan soo bixin labada dhinac ee dagaalku dhex maray. Sidoo kale xukuumadda Puntland ayaan weli ka hadlin dagaalkan. Axmed Yuusuf Axmed Axmed Bishaw, wararka TV-ga Somali Channel, Badhan.